marka hore labada gole marka la leeyahay waa hay'ad xeer dejin sharciga caalamka markaynu raacnana waa labada hay'adood ee dalka u sareeya guurtiduna waa rukunka ugu weyn ee dalku leeyahay 20 sannadood bay fadhiyaan maanta 20 sannadood ba samay ku soo jireen oo dalkay soo waday dhibaatada haysato kolba dalka ayaa laga taliya dalka maanta khilaaf weyn baa jira sida mudane iga horreeya jiray dalku saddex dharaar buu leeyahay waa saddex xisbi dhaqankeenu sidii saddex dharaar baynu wax ku karsanaa saddexdii dhar xisbi maanta isma ogola waxa loo kordhinayaana waa gol iyo wakiilada waxaan kaloo idin xusuusinayaa hadda aad tihiin qoladii warbaahinta dalka waxaa yaala golo waqtigii ka dhacay oo la yidhaahdo local government waa dowladdii hoose iyaga iyo dowladda dhexe way isu dhigmaan hayiga waxaanu doonaynay inaanu ku soo darro in iyagana loo kordhiyo waayo meesha iskama fadhigi karaa waxay maanta qabanayaana sharci uma arko waxa iyaga kordhinta loogu diidayana ma garanayo taas waan ku diiday oo maanta dalkii oo maanta haddii aynu afar waaxood nahay oo mid aad curyaan ka tahay saddexda kale tamar male wax dhan baa dalka ka maqan khilaafkaasuna wuu jiraa muddaa la kordhinayaa waxaan ka mid ahayn aniga dheegba qoladii 7 ahayd ee maalintii hore albaabka laga soo xidhay war kuma fila baanu nidhi intii albaabkana lagaga soo xidhay waa inta maantana waxaanu sideennaa wuxuu dalku u baahan yahay maanta looka waxaa la doortay baa la yidhi qoladii commissionka kow waxay u baahan yihiin in la tababaro oo tacliin hore male laba waxay u baahan yihiin dhaqaale saddex waxay u baahan yihiin inay caalamka la xidhiidhaan afar waxay u baahan yihiin kalsooni ummaddu siiso oo saddexda xusbi iyo madaxweynaha iyo labada goloba siiyaan intii midna ma hayaa markuu maanta wax kordhiyo rayigiina aanu cabirin dadka kelidii iyo in yaro uusto wuxushay ay noqoto maxay soo baxaysa waxay soo baxaysaa inay beritana timaado kordhsiimo midnaan dhallinyaro idiin sheego maalinta la kordhiyaaba dalka waxbay yeelisa hadda waa maalinta la kordhiyaaba dalka waxbay yeelisa sababtu ay tahay caalamka godoon baynu ka nahay dhaqaalihii maanta lagu doorashada lagu qaban lahaa 12 bay kuwii horeen oo sheegeen inay u baahnaayeen 6 diiwaangelinta lagu iyo 6 lagu qabto doorashada 1 milyan baanu ka haysanaa bay yidhaahdeen maalintii hore wax meel loo sii dhigay ma jirto waxa maanta soo dhigayaa isagu 1 sano berrina kordhiyaana la odhanaya dimuqraadiyi maanu ku jiri karaa ilaahay baana soo daastay waxa roolaanuna siyaasadda koobi waxaan galay 7 iyo 10 kiiman siyaasino sekretariga dhallinyarada ee SNL baanu ilaa maalinta kamaan fogaan bahasha waxa soo socdaya waxa joogaba way noo muuqata waxba laydin weydiin maayabaana la yidhi sidan ku diiday anigu xubintaydii kaga baxay kuwa ku jirana aan leeyahay war iskaga kaala sidaa weeye waxa ka wanaagsan isagoo yidhaahda anaa keenaye anigoo keenaye nugu ayida sidan kaga baxay waa sidaa midna aan idiin sheego imankaa la doortee maanta ma hayaan kalsooni ma hayaan dhaqaalena ma hayaan cid maanta ay hayana ma jirto maalinta la kordhiyabana waa dib u kordhiya waaxdaasuna way naga maqan tahay local governmentka meel aan wax kaga hayagnaamaan jirin sidaanu ku diidnay waa sidaa waxa weeye adeer waddanka somalilan aynu ku noolahay aynu guursiga u nahay waxaa ka taagan khilaaf weyn oo ballaaran oo siyaasi guursida ayaa dastuurku siiyey khilaafaadka siyaasiga ah in xalliya
وحنا نو كدي ذي وح كلام ما وح جوس ذا عادي وهانشتي مركب كردني تماطو هل كا جوس ذو وح أفر ذا نم ولا بس رأي يعقل بولا فريا وح لو سمي جوس ذا إنا يخي يفر بدن أكل نوع نوع سو شيء ذو ونم ولا بس كحد يسوي وح كتيرة وسو شيء ذو أو وحي نح ورأي الله كمان مرمانة ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانه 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 يجب ان يكون هناك so cheeno de ugu sikadi badan loo kala codeeyo oo la ilaaka asaasi sikadi badan loo codeeyo ama marka gudi loo saaro laakiin iyagoo qeyrin oo duuduban oo qufulan oo si madaxweynaha kaga soo baxday in gudi loo magacaabo ma aha sharciga iyo iyo xeerosaadka loo yaala anaga wuxuu la siinayaa dastuurku inaannu ka baaraan degno oo nu ka fikirro oo la isweydiiyo وأردو رشاد ما أنتي كوكب سوميسا إما كدور يلا باتكا هدي حتى مدح بناي دم بنو هالي حتى يجي يجو قدومي هاي حقي يا إسكت دورن لا دورن تري إيه دم إذا لوسو علي تري أيو مدح قدومي وكذا دوبيا أو هاي أو قلي أو هالك دوني مرنا يا وحنو لين هاي قلنا بورتي باون هاي من هن أرضي ومد بان حسارتي كتابان ومري وحنو دونينا غيرك يا واحد لحيالا ونحايا كورنيتا لا كورنيتا يا مانتا انا نفرن غينو او نقول حق ولا بحال كي تالا شيغنو او انو نراهو ورين تاس او دها لغا حالو قدحا مركاس اي دور شقب سو بيساي انت لو دونينا واخ كلمه قدومي انا واخ كلمه كوبا ديدين اولاد كلا نغا دحايسو وا صاحبكي انا سيبر نور بحيه مالتي ان ان الله دورتي احمد شيخ نوح الى ان حديث سلاسيه لك تارو ساري يا بان كو غداريه وحا تلاها اوديقا انو قدوميا كدغني لا قبل ابا مانتا سيبر نور با لا ما عاشي جيتين لما سو هذا قاد كرو انتي بو كو دواق انتي ايو شيغ وا صاحبكي لكن وحا لهي صاحب مدرك أنا أقول لك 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 أنا أقول